أنا بقى أمريكا، أنا أمريكا ردي. أنا حكى الله اللي بديله كعبه. حنونك حنونك وفؤاد، حنونك وارد ظلمك ظلمك وفؤاد كبحي وكعروضي وحو قبت قواي ومدى رير جبوتي مكوذ الجرتات ظلمك هاي وماركتي مقرسانة يسامي سفؤاد كلي قبي كود عدي وحوين حقو حقو مركة دباتو بط حقو مالي بصوت عصوما حقو حقو بكا يا جد مركة فؤاد والسامبول خلي جبتها هذا الرجل جبتها جدا سامبول بوية هاي تكلا كا رمينا كا هذا المحوى هاي عبد اللاعب يا ده عبد اللاعب دي عيسو بالغ 20 عيسو بالغ أغلى هو الوعيار يا واي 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 ما سكر لو سكر واي ما سكر ده سوهانتيلي ما يعني؟ وما سانكو ميو إنو هانتي لها يهمي أنا دوغي نيكي تكان كالها وشقالها ولا حيحرو شقالها ومبالا حيحرات دي سوما هذا هو حمايا إيه مقامين إينا تبير ولا إينا فرق تيبي فرق تيبي لغرا أيها رجباء سؤال الدولة وحوري بصو الربيو إيا حبار الواسس نو حبار أول أنا وني حبار أول حبار أول أنا كبجي للشكلة يا بصو الربيو خد عيد بس ninaan kiiban hadda bilaabaynaayo dib dhig cusub ku shubaynaayo corruptionki iyo yaan ka hortagaynaa bay leeyihiin bisa gurubyadii isdhacay ha ka dhaga yaraan soo wax weyn ba soo dhabay ya iyo xalid oo nag habar walo saad musa ayaa seesta haye wala istaqba ku jira wala habar walba ku jira wala saad musa ku raacid ba ku jira naagtaasi ba soo laba diski xilli iskeeliya ya annaga annana ma hordhin karo isan nugu ma dir karo isu wadadkeegi waa ku soo dhaxlanay weyna qabaan waa qabna madci ka taas ha may anigu maba maqalba ciise yeesa maba maqalba waxa weeyaan waxan maqalay waxan anagu ognahay ya ha adiga badi tii baa tan farxii yaan qaanay ha أبو صعد دبر كمان شو قال يا يو إيه الحبر أولي بخور بس نو إسمع إستا أنا حكومة جدو شغل حكومة لين خذ حين سياسة الجبوتية خد جتان يا وأنا جوز لي أولاد جلوج البشرين على سيريو أنا قالوا نقول إنه نقول مرسل ما تعرف تو ما نجيرين إدي ما أدو برارة حاجة ورا عبد يسوي واحد سيري ورا أنا قبل داس وأنا نجا قبتين een hadii ay awoodi inigu qabsatay oo inila loolamaysana maxaa la dhahaa de iska ciishabaa tiri oo badanahaaga wad cadeysay waana maadsantahay maxaa kale ku dareysaa wax soo kumaya ya horta ciishii kale ala saaleen covid 20 kale ala saaleen meeshii ma maasi ba tagay maasana oo siiba ba furlaba iyo xadra tagay xadra iska geliyo hadii ragnimo leh iska geliyo annaga loogu marsho karo maadaama uu trimestral waa xor oo laga wada hadli karaa arrintaas ka beerenaya soo qabsado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad waa mahadsan tahay bye bye bye
haye ninkaasi uu isdifaacay, wuxuu yidhi annaga yaanan nanugu wareegine, maxaa la dhahaa gruubyadaas haysta ee maaragtay utiradooda sheegay soo kala baxaan. Marka bal ku socda yaa kala yaa soo qabsanaya, weli falanqayntii baa socota. Inaan wax jahayno yaa muhiima oon aan idhaahno bal siday wax u socdaan, si dadka loo jahwareerin oonan jahada looga duwin. Waxa weeyaan cabdilaahi cabdi haddii la xidho, maxaa la dhahaa maxamed cabdilaahi faarax haddii la xidho, ilyaas muuse diwaale haddii la xidho, cabdikariin haddii la xidho, boode haddii la xidho, waxa meesha taalla dadka reer jabuuti ee isbedeldoonka ah ee beerka dhulka ku hayo ee kooraan haysan biyo haysan maxaa u soo kordhaya? Bal arrintaas in laisweydiiyaa muhiima, maxaa u soo kordhaya? Ma kulba gruub is eryanayo dameeruhu marka ay cawska ka dhargaan ee dhulku barwaaqada yahay, dee waxa weeyaan sidaa isku ereryanayaan isku cunayaan adhagay laayaan. Marka kulba gruub is eryanayo unbaan ku dhex dhimanaynaa annaku oon maaragtay ku kala milmaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay war gruubkaasi waa gruubka 54 sano waddanka la hadhay, annaga waxay noo soo wadaan hadday iyagu is eryadaan, hadday is xidhaan, hadday is elimineeyaan, wax alla waxay noo soo wadaan oo aan maaragtay ka sugayna ma jirto. Waxa meesha taalli waxa weeyaan war intay isku maqan yihiin annagu ma isdiyaarinaa, intay isku maqan yihiin inaanan ka sheekayn uun sida isku eryanayaano dameer baa dameer halkan eryanayay yaa ribuu jebiyey intaan ku mashquulayno miyaanan ka fiicnayn? War maxaa noo dana annaga? Waad ogeydeen maxaa la dhahaa ismaaciil geedi iyo kolkii la xidhayay, maxaa la dhahaa muumin bahdoon iyo goboyo iyo odayadii aad ogeydeene kolkii la xidhayay waynigii ogaa. Marka maanta tiyoo kale un weeyaan. Marka waxa weeye iyagu anbaha is iriryadaan anbaha kolba kuwa soo baxa unba annaga nagu dhiga kuwa la eenamineeyey, dee waxa weeyaan kolley wax hadlaya malaba umala aqalkay geli doonaan. Anakan muku soo laamay warhaye waad ku soo laabantay, may ku macaanaatay, bal ku soco. Anigu horta qalbigayna ka arifaad ilaahay bay qalbiga jecel kelmad baa iloobay. Waxa la yaabta marka darajada la bixinayo lag darajada laba qiimaa lagu bixiya moogtahay, midna wuu qalmaa midna waa tii dadka la siin jiray moogtahay. Anu sakriya la oraadii maqlayana aad bawsilo sakriya la oraadaa joogtid adaa wa xasuusa wadaba. Waxa weyaan waad maanta darajada siino commandant aan ugu yeelno commandant kuwaad xamuule shicibka reer jabuutina waliba kuwa la qaado ya waan gartay. Wallahi billahi aad iyo aad ugu yeelno darajada waxa weyan markaa ku baxdo shicibka waxay guri weyaan dowladu shiibkii bixisa mugtay. Ku afkaaga Allah u aqbalo, Allah khayr ka dhiga, waa ku salaamayaa, dadna way soo qabsanayaan, raygaagana waan dhegaysanay, bal dadka kalena fursad siina. Aad baan ku salaamayaa walaal. La hadal, toos la hadal. Alaykum salaam. Xaaji Cumar baa soo qabanay. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حاج عمر اسكورن. أهلا وسهلا أهلا وسهلا وعليكم السلام. لايف كيبان كو جيرا إن لا صوتان ملايين بل أرماها أن كهل نيد وذير مقليسي مركا كل ليلة ديالتي iyaraad waa kuwa mudaaradada qabanaya mrd maanta qabatay sheekh geriya daafiyo waanaan badinayaa. Horta dee nimba meeshii bugta bulbashee arrimaha lanoo tuuray annaga waxba nagama gelin
ayga lafta loo tuura urur ugaadu ku jeestaa tiyo kalena noo wadaa sheekadan ragii waa wada cuni jiray dadka dili jiray cadowgeena ahaa haddayse iyagu shaqabsadeen awron gibadan laakiin waxaa naga noo daran war wadanku dadka ma la badbaadinayaa nolosha ma loo furayaa cuntada ma loo furayaa abaaraha jabuuti ka dhacaya sida isduulka soomaalida oo dhan iyo geeska afrika oo dhan abaaraha ka dhacaya dadka baadiyaha jabuuti abaarta way haysata wax ka hadlay mana ragna may ma haysta somaliland way ka hadleen ethiopia kuwa kilalku way ka hadleen kuwa soomaaliya ee koonfurtu way ka hadleen laakiin jabuuti 54 sanaba abaar lagama hadlo oo dadka kuwa miyiga iska daaya kuwii magaaladaaba dee iyaaba loo haynba ma aragtay iyaaba daafad loo hayn waa sidaas marka yasi inuu horan dhinto ayaaban jecelahay oo iyagu iyagu maydkiisa ay cunaan beerkiisa ay cunaan ma waxaad leedahay intuu kaadu dilay inta aanan magacdooda soo koobi karin ayaa ka badan jeelkii uu dadka gelinaya gabood haddii caabur la geliya alxamdulillah waan leenahay laakiin maxaa faa'iida kuwii tuugintii wax la xumaya unbaa geliyeen ma horumar bay u geliyeen ma cadaalad bay u geliyeen waxna khusaya maaha iyaga unbaa tuuganimada isku dagaalay taasa intaaban galeeno maasha allah maasha allah arrimaha waxay rabaan inay jiheeyaan oy reero ka dhigaan oy reer hebel iyo reer hebel iyo adu halkan baad ku dhalatay iyo adu halkan iyo sheeko ay la soo baxaan ay dadka kolba ay mashruuc uga dhigaan adigu ma waxaad leedahay hays iyagu hays reereebaane anagu kooxda soo hadhoon baan la dagaalamaynaa soomaaha arrinkaa filiga 85kii baan galay ismaaciil cumar weligii wa cajilaha duubi jiray xasan guuleed qoladii la shaqayn jirta ku wada diray filinkii unbuu imika soo celiyey waxaan ka leenahay waraabo waagu ku baryay oo xal oo dhan rag raadinayay baa tahay waagii waa kugu baryay rejibatu waa ku barteen maasha allah maasha allah marka waxaan ku waanigayaa ama farintaa gudbinayaa xisbiyada doctor daf iyo cabdiraxmaan geelle gudoomiyaha raad waxaan leeyahay war unity waqtigii baa la joogaa waddanku haddeed gabada ku joogtaa kooxdani gadgabowday ee xaarkiiba musqusha la geli lah waqtiga ugu kacay kuwa kale inoo keenaan oo xaraamiyina iyagu lalaleen lamadoodiyo xaraamiyina oo dhul kasoo qaateenna itaa luma hayno waddankan badbaadinta unity sameeya ururada mahaaradka iyo culimada inagoo isku duuban soo celiya unitigiinii arrintaas ayaan anagu ka codsanay laakiin kuwan laga qabanaya cajilaan la duubayo heblaya halkan martayo waa sheekadii baadiyaha caruurta lagu seexinaya saakay marto saalay bigto halkanay martadi waan ka daalay sheekada xoriyiinta meesha jooga iyo qabyaalad ay weligooda kusoo maamulaya waddanka dadkii gaajay ku dilay kaneexay u xidheen biyihii bay ka xidheen kuraankii bay ka xidheen dad sibaaba bay ka dhigeen abaaraha yimido wadan kama leh noloshii covid-19 baa adduunkii baabiyo lacag wax yaala iyagu xaalufayaan ma kuwaasi maxaanaga noo sheegay hadda hadda waxa noo sheegan ma jirto awlaysata meesha joogta oo maanan u arkaya maasha allah wax fiican baad ka dhawaajisay haddaad unitiga iyo maaragtay midnimada iyo siday maaragtay nimanka maaragtay liideradu ay ummadda u midayn lahaayeen ay u jahayn lahaayeen aad yaad taabatay waa arrin fiican waana soo dhaweynaynaa waana ku dhiirigelinaynaa waxaan leenahay waanigiidii toddobaadadii hore ka hadlayeen war mal meesha wax ka guntami laayihiin hala baadho horena ha loo socdo bal adduunyada lama quusto mar haddii dee rag dad baa isla waan daallay oo intaasoo unit baa samaynay oo unit kastaba si fudud baa loo furfurayaa oo loo soo dhex galayaa waxaan leenahay intaad nooshahay adduunyada kolba waxuun baa laysku dayaayo korun baa la guulaystaa guushugu marka u horreeya ma timaado marka labaad ma timaado marka saddexaad ma timaado
انت ضيح جعمال عيرك لو دري سو دحدي وادوبتين ان انت تجابه ادونك وحا ما انت لو تبع سنه يو ان لو سمي واد مقشين او قرنت هي ان بقول يكو تجابه قفك سنيه كي بقول يا لبنات كو غوليستي marka waxaan leenahay war isku tag afar jeer baan gul dareysanay oo sameeyney en unit ama marakte isku tag waaweyn oo naga kala furfuray ku niyad jabina afar jeer ma hayna afar tan jeer haday noqonayso hal wado en kiisa ha kiisa ha don't look back move forward don't give up waliga muradkaaga ha ka qusir xagga dambana u daymoon ee hore u socdo يسكن عدتو سوماليو مربع دير بستايو دنيسا هذو العامو إلا عي كاتوشا يسكن وحويا وناس جبتيان مركا دير بارد ستاي دير وأخلاق أنا مكا قاعدا حريتي ماشي جوغا دير قبيل بيت ستين مكا إدولة دينا وكنا باشين لكن إلا عي مربو كدوميا بدك هم بان الدومين كرا مركا ريج جبوتي don't give up don't look back حتى أكرا هل نقولنا haddamaaragtay khasaarin khasaaran ku jiraa shoodanina tanga dabana yeegina xuruushada iyo diinana inaad ka badinaysiin war kulugu kuma joogaan dadka wada wada xurriya wada wada baabay taraantaba baabaysay yeriba huba tuga iyaguba dad nool ku nool maa wax sidaa u kala tuura darbaaxa gacanta laabta kaga dhigto tishu xooga ayano madaxa dhulku dhigan oo wada dhimanaya kolka dhulka annaga u hadhay marka ha quusanida مرضى دايك بستايو إلي هاي كاتوشا ها؟ هاقو سمع لنا آدي آد آدي آد آدي آد من الكريتا إيو حسبيرا إلا يسوسو دو يو دقون إيو كيك دقون نيمو لما أقل أو لنبكي سؤونا قرن أور كان كجف أو كيكا وهو رأيب ما إنا عندنا عنما هورينا إسكو تاقو أو إسكو تناسول أو وحوة دعون أو إن وحسب هاي ويريك ويل موسى وحالي هاي واربار كيستور قوفا نسك اللي ضم هي اللي الدين هي اللي ريني ومعيجيها dadku waxay leeyihiin laba maqreen waxay ka dhigan tahay sababta maqal la'aantu keena waxay jiraan waan ku salaamayaa adeer aad iyo aad aad iyo aad qof kale soo qabanaya war ma maqlaysiin hadda okay soo qabso waan ku soo qabanayaa ku soo qabanaya okay hadii aan ilaahay maqlay oo halka kalena waan hagaajinayaa marka wafki soo qabalaha ayaan soo qabanayaa soo gara aqbal mar labaad waa maxay magaciiba way isu baxay bal soo garaac mar labaad walaal wado raalli ah soo garaac iminka soo qabso soo qabso
mar soo qabso walaalkay, soo qabso wiilkii, soo garaacayo, soo qabso. soo qabsatay walaal, maxaa dhacay? Soo qabsan kuuri. waan ku soo qabtay ninkaas, maxaa ku dhacay? Waa maxay waqti badan baan geliyay war walaal? Waan ku soo qabtay, soo qabsaday, hay, maxaa kugu dhacay? السلام عليكم. السلام عليكم. ورب قدك قدك كفن. هاي مقلسة. هاي بالكسع محات كي قد جلسة برنامج كما لسع طوم بعد. برنامج ما لسع حالة قصة حالة جيبتي بلقى عندي سوما. بالكسع. دقيقتين السلام يا أنا واحد أقدر صاني دو كلمة دول بحاول إن أنا تجبيت كسر عطاء يارك شيء إسقاب صنع يارك ما ضحى هاي أنت عارف أنا وضعك مسؤول حصل في قوة ضي ولا مقلع والله مقلع يا كسر. War waa lagu maqlayaa? Kamarada iska xidh.
هاي كوس عدي سو مرتي يا سو مرتي يا كوس عدي waxa weeyaan naga ka sheebahan arinta imka jibuut ka socota waxna xuseeya maaha waxa wax naga weydiinayna maaha waa dano wax soo qabsanayaan soo badir haye wax dantoona weeyaan waa wax yaa ka dhaxeeya ninkan ka dhawr ba dambiil u ahaa shirkadda dambiil badan buu ka galay tiibo dhuqo ka galay arrimo badan buu ka galay oo xagga dhalinyarada xagga maaragtay musuqmaasuqa wadanka qayb libaax buu ka qaatay waan gartay marka reer Jabuuti ahaan khayr uma lahayn wadankana isagana waa lagu guuray isaguna wuxuu gacanta marinayay iyo musuqmaasuq haday tahay qayb li wax buu ka qaatay isaguna isaguna awrka lagu guuray isaguna aha marka haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo kooban maxaa inoo danaa dadka shacabka maxaa u dana kolba awris iriyanaysa abadaneerays iriyanaya un ina lagu inay riyaha kaa laayaan mar walbanba sidaasun baan ku jiraysiin oo shacabku ku jirayaan maxaa inoo dana waxaanu soo joognay tii lixdii saacadood baanu soo joognay tanatay unbay lamid tahaan u malaynaya waxbaa la siinadaysanayaa inkastoo dee dadkan lamaytidaba dad musuqmaasuq la wah oo midba mid ma dhaamo midba mid kolkii hore waxaa lagu soo qaadanay jaclaysi iyo karti laguma soo qaadan ya karti lagu soo qaatay ummadda wax tarayaa kolkii horeba lagu soo qaaday ee waxaa loo soo qaatay ku iyaga dantooda fulinaya oo iyaga danahooga ay ku fushadaan baa loo eegay intaa hore oo karti ah karti leh intaa oo dhallinyaro ah xoog leh intaa oo maad aragteenay waxbarasho iyo jaamiciyiina yaa wadanka ka baxsatay oo kolkii rajo ka waayay ka baxsatay sumaad garab kolkaa dadkani dad rajo wadan ujeeda maaha wadankuna dumitaankiiba ayuu qarka u taagan yahay waqtigaan maanta haddii laqaban waayo laga tashan waayo shacabka reer Jabuutina waxaa maanta dhacay in cashir kala soo baxaan cashir inay yidhaahiin nin iyaga u darnaa inay yidhaahiin rehebel ay shucuurtooda hadasha maaha marka shicibka adoo la hadlayo adoo shicibka la hadlayo arrintaa waad dhigtay halkeygii siday u ahaydna waad sidaasna waa loola fahmayaa inay waxaani wax danta dadka ahayn iyagu is iriiriyanayaan ay tahay inay dhici karta inay dhiig cusub isku shubayaan si ay ka tirsanoo kale meesha usii haystaan marka aduu shicibka maxaad fariintaad u diraysid iyo dadka mucaaradka ah ma daawada unbaad leedahay oo waa taasi arig waraabu cunay daawadaad leedahay wax iska qabtaad leedahay ma isbedel diyaar u noqdaad leedahay ma soo baxaad leedahay maxay kula tahay horta waxa weeye inay dadku wacdigooga bedelaan way fiican tahay dadka reer Jabuuti maskaxdoodaha bedelaan waxaan meesha jooga horta waa bini aadam inay horta taha kartaan waa bini aadam sidooda sagaal ku dhashay haddayba iyagu ka aqoon badan umadda shicibka ka aqoon badan dadka meesha jooga aqoon ay iyagu ka badan yihiin maba jirto maad garatay kolka waxa weeye dadkani berri insaan dambe maalin maalmaha kamida waa tegi doonaan intooduba ma joogayaan laakiin dadka reer Jabuuti ee noqday esclaaf moderniga waa inay mataalitooga bedelaan ay wadankan inay inagu leeyihiin kartaan ay wadan jacayl la yimaadiin iyo patriotismi sidaa unba kaga guulaysan karaa nin iyaga u darnaayo qofkaa la yidhaaho waa rehebel annaga mama kolka meesha la kursiinayo iyo kolka laga dhaadhicinay u rehebel noqdaa kolku meesha jooga soo kaleleeya qaran buu shaqeeya ya qaran buu shaqeeya soo kaleleeya ma kolka la dhaadhirayo iyo ninku reehebel noqdaa isagoo xun baa lanahay reehebel ku haya sidee loo dhaadhicin ninkuna reehebel u haya in adeerkay rumaha haddu yaano rugta ku furaya wallaahi imaba tirsanaba ninka halkaa ku jira ee taliskaa la shaqeeya in adeerkay rumaha haddu yahay oo la tuuraad sheegaya lagu dacaso anuka odhanaya daayimay ya saas wey kolkaa waxa weeye ummaddu in ay wixii dantooda ah raacaan wixii iyaga u dana wixii dalka u dana dad baa u fahmayo aqalada ka gala inagu ma aragtay arrintaas inima qusayso ma aha arrintu soomaali aqalada ma aha ka faa'iida inay ummaddu gartaan baa fiican waqtigii hore oo la joogay lix iyo sagaashankii anu waanu soo taagnaa dharaartii xasan guuleed
يري وبختي اللي يري بالله يري بوا لجسمي دوري تمنشر بانها دي كده أنا اللي استأجي أنا قبل البرتقال أو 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 dadku maanta waa inay ashir kala baxaan waqtigii heerada jabuutigii ba jiray oo dadka meelanba wax laga shubanayay maanta dadka dhagahoodii indhahoodii furayeen maanta adduunka hasha ku jabtay een kismaayad maqleysa islaanta aqaraha ka dhacay meel heblayad maqliyo maqaal ku daawan kartaa maanta adduunku isbitay sidoo hore maanta adduunku wuxuu noqday qaryad quraahaatay dadku inay maskaxdooda furaan in ay anugu ka aamuso arrinkan maalinta melihii a ka hadlaan inba suuga hadday hogu hadlo dadku ay isbaraarujiyaan dadku sida hore maaha dadku sida hore maahana way soo baraarugayaan in laga daalin oo lagu wado oo dadka la fahamsiiyo oo rag waxaa jira khubro ah oo maaragta inay ka faallooda arrimaha bulshada arrimaha siyaasadda dhinac walba ka faalowdaa jira ummadda waxa u istiimiyaan waayo meel kalo ay wax ka helayaan ma jirto ummadooda dadku waxa tarto ninka aqoonyaankii waa inuu ka faalloodo waayo adduunyada markay noqoto arrimaha siyaasadda noocaan oo kale markay noqoto waa la furfuraa maxay say u dhacday maxay ku dhacday maxaan ka faa'iidi karnaa waa in lala falgalo arrimaha waqtigan dhacaya waqtigeedana laga faa'iido okay halka hadaan kaa weydiiyey in yaro su-aala ummadda reer jabuuti way kacday way baraarugtay anugu waxaan u soo joogay 2009-kii foodkii waagii miltibartismiga la sameeyey ee maaragtay maxamed jaamac ilaaba foodkiisii ilaa hadda intii koalitsioon la sameeyey ayaan u soo joogay kii u esanta ugu dambeeyey marka ummadda kolka aad eegtid eed qaymaysid inay kacday ay baraarugtay ay isbeddel doonayso ay wixiiga inay qabsato rabto waan aragnay dareenkoogii way cabireen codkoogii way bixiyeen xoog baa wax lagaga qaatay marka xalka kale ee looga gudbi kara kaas soo in la raadiyo ma waxa weyaan kala qaybista laba arrimood baa lagu jabiyey in la kala qaybsho oo qabyaalad lagu kala qaybsho iyo in la xoogo oo codkoogii la maroorsado oo been loo kala sheego marka inay maaragtay codkooga ay cod maanta maba jira ay cududooda mideeyaan ay maaragtay xoogna dee ku daraan sow maaha waxa weeyaan horta raggan mucaaradka shicibku shicibka horta way baaq way waga soo jawaabeen 2011 baanu joognay 2019 baanu joognay way kaga sarreeyeen se todobaan noqoto taliska gacan sarreeya oo dhaqaale iyo dee xukun iyo militari wax ku muuqunanaya helay laakiin yaa maxaa ku waajiba iska daa maaragta inay soomaali afar iyo ciise iska daa laba ciisaan shirki kari taasiya iyo kaysi ismaarki karaan ya ismaarki karaan mid kasta wuxuu leeyahay xisbigayga horeeyey buu kuleeyay waxaa aba haysaa meesha xukuma ay sida halkaa iska fadhida ya malay maqlaa waa si fiican ya waa si fiican baa lagu maqlayaa arrinta waan ka hadalay oo waxaan idhi arrinta waan ka hadalo waxaan idhi labanin oo waayo soomaaliya waan daawanay midiga musharaxiinta qaad miday soo saaraan meel miday wada joogsadaan qaab bay u dhaqmaan brotocol bay leeyihiin waxay leeyihiin maxay ahayd warbaahinay leeyihiin waxay sheegaan waa la tabiyaa maanta iyagii baaba kala baasen mucaarad isku sheego ma garanaysaa laakiin maanta waxay kaga qofka shicibka ee jabuuti dhex jooga iyo ninka kule hogaamiye mucaarad baan ahay waxay isleeyihiin baa anuma arag mare anagu miyaanan midayn karin adiga iyo aniga iyo inta kaleba miyaanan raggaa midayn karin oon haddaanan dee anagu aanan odhan doqoni wiilkayga doqonnimo lama ogolo oonan anagu nibakeenna aanan dusha saaran oon idhaahno war isku tanaasula waradu tanaasul war isla shaqeeya war gacmaha isqabsada
war wax wadaaga war qorsho samaysa war hadduu maanta midii madaxweyne noqdo qorsho ka kale uu marka dambe ku bedelaya samaysa cid walba oo waddankan ku nool wixii xuquuq ay leedahay ilaan meeshii cadaalada dii la raadinayo ilaan waxbaan qabsanayaa maaho anuguna dib xuquuqbaan sida kaa meesha joogo kale inaa la arkmaaer ee kursi ku ordaya inuu qof walba noqdo maa haddii cadaalad la rabo in dadka qowmiyadaha qowmiyadda xitaa waddanka ku nool oo qof walba uu iska dhex arko oo maaragtay ay metelaan dadku isku aaminaan laishabeeyo oo nidaam la sameeyo oo dadka shacabku aynan ninba qof meel ka hadlaya oo yaroo maaragtay aynan daba ordinay war anigu waxani iyo qabiil iyo gruub yar iyo xisbi yaroo maaragtay mara yar leh uma soo baxayee ma haysin in laysyiraahdiilahaynku dhiirigelino horta waxa weeyihiin anu xagga bulshada waan baaday hanuuno badan baa iga soo baxay migalow ma garanaysaa intaanan u tegin raggan xisbiyaasha hogaaminaya iyaguna hanuunada maxaa kamid a shacabka jibuuti haysta faqri baa kamid a waxaa kamid a jahli baa kamid a 80% dadku waxba ma akhriyaan waxna ma qoraan ee maxaa la yidhi bay ku socdaan maxaa la yidhi muxuu war ku sheegay maxay waxay dhegtu maqlaysoonba iyagu la socdaane caalamka wixii hareerahoogaa goob baraarugsanaa anu dalka reer jibuuti waan u fiirsaday waxaad garatay ma faqri iyo jahli iyo qabyaaladna kala qaybitaan qaybqaybba u kala fadhiyaan reerkii qurahaabaa intaa oo reerood loo kala fadhiisiyey waxala wax meesha lagu hayana ma jirto laakiin waxaa aradkii midayn lahaa iyo odhan lahaa iyo jahayn lahaa isagii baaba kala fadhiyee waxna meesha kuma hayee rijina ma taallo oo ninkaabaa maanta qabaraya lama odhan karo oo talis abbaa meeshiiya jooga oo dhaqaale ciidan wax walba isku meeriyey konkaa iyagoo midooba unbay maaragta inay dhawaqooga la maqli karaa haddii kalase waa ninba dee shimbirimaa meel ka cidayan baanu arka anugu aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaagana waa fikir fiican waana ku salaamaya bal soo qabsada dee haye yaa kale yaa kala yaa soo qabsanay soo qabsada salaamu calaykum alo war waxba lama maqlaya bay leeyihin dadku maxaa dhacay microfoneka waalaikum assalaam aniguna wax yar baan ku darsan maogtahay haye war waxaa bluetooth buu ku jiray waan khaldamay imikan ajiye hadda ma maqlaysiin okay ku soco anaa khalad ka sameeyey walaalkay maarata horta ninkaa yare ee imika maaragta iga horreeyey si fiican buu hadlay maogtahay marka anigu waxaan ku jiraa dee dadkii waddankaas maaragta wax soo baray oo imikana de meel dee kasoo jeesto oo maaragtay oo dee uu soo abaabiyey ayaan ku jiraa maogtahay waddanka soo koriyey yaraantaydii ilamaha dee qurbahan imikana joogaa de maogtahay waddanka daraaddii meeshan iminka joogo ma joogeen maogta maasha allah markaas dee waddankaas waa waddan abaal weyn nagu leh sida wax loo qoro sida wax loo akhriyo waa waddankii aanna soo baray weeyaan maashaallah waa waajib dee nin walba halka ilaa uu ku nool yahay waajibka uu ku leeyahay weeyaan waajibna waa lagugu leeyahay
أدقنا واحد كل هذا هي حقوق هي واجب دوا وحدون كم نوع البهلك وشين براها حتى ويا حقوق ده موقته وضيع ده سد لوكال هروم رسمي صح صح مركز وضد كاس مارت مانتا يعني حالة ده كسر جيني هرت مارت يجي بس كوجستي إيه أنت يبغى بس كوجدان وين على قفا يديس صباح إيه وين على قفا يديس تو وضد كاس ده إن أنت أودا لتي يويل كي أودا شيء أيو ما توب بهاي إيه iyagu isku duuban oo maarakte oo qabiil loo eegay qabiil Hebel iyo qabiil Quraac iyo loo eegay iyagu inay gacmaha is qabsado dadkii wadankaas u ilaahay degay inay gacmaha is qabsadaan wadankaas ay badbaadiyaan iyaga ayaa maato loo baahiyay ma sha Allah markaas aan xaaladu marayna maata waa xaalad xun bu maraya moogtaay aan ragare lacab ka helay wadankii aan maarakte اللعب بكارين وحكر لي تنا وين وين دي مركز يجي بعد ديس يا سعونا يا إمك سوما هو إسكو جيس مركز يعني جروب كي كتر كسنة صار صعدا إسكو ديارين أي مركز ثولنا يبع إمك إسكو هاي استو أنا كتر كسنة صار صعدا حكومي هي أنا حكومي إن أريد توصل أو ما يك إمك واحد ماشك صعد وإمك ده ووصلي إنك كيرا إمك يجوري سيس في عم بوه الله وأرنتي بري مارتي وإسماعيل وسوكري arintii dhacday ba maanta taagan markaas ki niki ismaaciil uu ku daayay maanta waxa aad ogaatay ismaaciil inuu ku daayay waa inaad ogaatay taas baa u tibday iyo xanuunaba oo hadii tan u fuuin buu noqday markaas waxa la isku haystaa niki kale de wan niki mesh soo kori lahaa baa la isku haystaa soomaa marka islaantii baa de mesh doonaysay inay yadu ay noqoto madaxweyne soomaa marka iyadi odaygaygii bay ku jeesatay badii moogta wangart marka umada waxa leedahay umada waxa fariin u direysa in ka faa'iideysta isbaraarujiya ee wixiina la isku dul dagaalamay ee maaragtay in inigu gacanta ku qabsada leedahay ha saas waa ma ka faa'iideysta inta ay isku jeedaan inigu wayna ka faa'iideystiin oo maaragtay wadanka ninkii u dhashay inaan haday noqoto maasha doonay si ka soo jeed wadankii wayna gashiin wayna wadankii tagtiin oo maaragtay wadankii nigaacada ku qabsatay kama marmay sataas haddii kala dad wayna daawatiin hunde inaad ciyaarta daawatiin ha filik wayna daawatiin oo de say doonayaan inaad halkii uu laga siimiso laakiin ma tii nii dhawda aanan u leeyahay ma tii nii dhawda ay in janis nowad hesiti waxyaabaha waxyaabaha isbeddelka uu ku imanayo maxaad ka taataaban kartaa ma isku tag iyo isku tanaasul iyo midowga la doonayo ma inay laba nin oo kursiga wada doonayo oo siyaasiyiin iyagu ay iyagu heshiiyaan waana kursigii ku daayay adigu maanta qaado aniguna kasoo socdaan qaadan uu yidhaahaba ma inaan anagu ku qalqaalino oon dadka taageerayaasha ah ee liderada iyo xisbiyada iyo shakhsiyaad kala duwan kala taageeraya aan ni waliba ninka ugu taageera aan idhaahno war adiguna meel ima geynaysa anna meel kuma geynayee walaalkayow cid aan wax ku darsanoon codkeenni iyo tabarteenna ku darsana noo raadi inuu yidhaha miyaynan ahayn maanta kursi maba taagnaba badbaadadii wadankay taagantay soomaa waa inaa wadankii la badbaadiyo haddau toole markaad wadankii badbaadsatid kursigu waa leytu imanaya moogta nimba laakiin maanta sideen u badbaadinaa sideen isku maaragtay aan gacmaha isku qabsanaa wadajir maarafaatay wadajir baakursiga laftigiisuna hadaf uu ka mid yahay waa waxa hadafka koowaad in qorsho la sameeyo oo qoraal la sameeyo oo si aan la isku qabsan si hodhow maaragtay anaa rasaas badan riday anaa maaragtay xagga xeebta kasoo galay iyo anaa xagga buurta kasoo raadhacay ayna u yimin in wixii qoraal la sameeyo dadka loo bandhigo ninka madaxweyne noqonaya shantan sare ee soo horeysa ee waddanka maaragtay isbeddelka loo ninka ku xiga nin waliba booska uu qabanayo in dadkii qof walba shaqadiisii si ay hawsha loo galo in humaag lagu galo iyo madmadow maahina waa in wax cad iyo transparency lagu galo oo nin walba halka uu joogsanayo iyo halka hawsha ka galayo loo sheego si uu qofka ugu talagalo biyihiisa iyo sahaydiisa usoo qaato inta uu ku jira maaragtay hawsha soo saas ma in madalaysa degdega inay dadku isugu yimaadiin oo ay fiday quuta ay samaystaan moogtay
aad iyo aad aad iyo aad waa mahadsantahay qof kalaan soo qabanaya aad baan kaga mahadcelinahay walaalaikum asalaam الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من دلج ودي. ها كسعوا. ها دياد كسعوا. ما يروك الموضوع هذا كبدين ما هي أيام دوني هنا في إرادة. هي. حتى جبوتي. أيام أنا كنت جبنا وحنا كدورينا كهذا جبوتي مد قرعة تين مد هذه كشنو. هي. وحا إيطاي هورتا إن عن كلمة دينو طبيالة الليلي إن أنا سكبرنا طبيالة الرقع رقعنا أنا إسحينو أيا بيقول بحبيري سيان أنا كوش قول جيدنا أو مارك جينا إيكا بقى أنا نقول جيسن موكي حاجة كلاقي وحقبات كان مارك جينا إميكا هان حسبي حسبي بقى جيبانا حسبي جرات رجل ماذا حد يسوي مادام يا طلبت من الطب ودقام سيان قوم ورجل إشكال كأنه هذا وني ولا بدي أحس بيجي سياسة كذا نقطة أو فوت كيس سياسة صدق لكن بكاهان وحاجة على المبدأ قلنا تريد تبتينا إلا يسوي مادو أحس بيلا كلا دي أمير بيت هاي هي حد أحس بيلا كلا طيبة إسكو إيماد خالفت جيسا إن عدة كشقين يسوي حلا إسكو هاي استقبلات دي وارون مردي هداي تهايو هداي راه تهايو هداي كوا كلا تهايبا قف يري أنكو ما شقينا إنه وح ما قبنا إنه ديار ومني هن إنا وح بدلو أم بعن ضبط كوا شقينا ما مقل نوال بق وحولي هي برنامج هي ماركتي وحولي هي هدف وحولي هي هدف كيسا وح كقرن وحبان بدلينا وحبان قبنا وحبان هجاتينا مركا إنا أنكو ضبط كم مذا إنه on niraahno ni walba ku soco ada madaxweyne u qalmo ada ku fiican adiga baasha ku jooga inaan nibanika u ag jooga inuu sida yiraahdo ma hayn inuu yiraahdo war adiguna keliga meel ima geynaysi aniguna meel kuma geynaye walaalow meel aan codkeena iyo muruqeena iyo fikirkeena ku darsano oo gabigeenuba aan ku guuleysano han isku tagne adna tanaasul adna lagu tanaasulo ina nab dadkan isku keenistooda anigu waxaan ku leeyahay dhibaatooyinka jira waxa kamida dadka xisbiyada kala taageersan inuu nimba ninka uu taageersan yahay doqoni wiilkeega doqonimo lama ogolo uu leeyahay horow soco uu leeyahay uuna lahayn war ma guuleysanayna horta haba horow soco tidi ma guuleysanayna oo kaliya ma guuleysanayna oo kaliya ma guuleysanayna inuu qofku ka fikiri oo uu leeyahay uu ma aragtay horow soco ما يبي تعرف واحد من الغرفوش هذي هم دوارك جو أن أنا كنا ليرتي واحد نادي دبتيو واحد جاء الله حلو ماشي إثبت الكذا عيو إن الكوب يشوف إنه أمر كأنه أكذا قال أنا موقع أرن إمكى إسمه إسمه ده أن نودك الجرمان ولا برنامجه
waxaan sameynay iminka ugu dambeyn waxaan wadnaa inaan ku keenno raggii madaxda hadduu ilaahay yiraahdo brisanger arrinka uu nala qaatay diyaar baan ahay brisangi kale raggan erdeeda iyakun isaguna diyaar baan ahay buu arrinka nala qaatay meeshaa labada madax baan isku keennay waxaa loo haray waa mrd iyo sbeda kale mogta iyo model marka ahaa raggaaba ay ku maleen hadduu ilahay yiraa bishan amartidiyade magara hay waxa